عبد الولي فارح شابير كلا يتم هو عبد الولي فارح إبراهيم شابير إلى هون حارستو سيدو كلا أنت كلا سعافة هاي ده يكون دي متى الله هون حارستو كوني يسقال بقول يسقال ساشن كي أنا جو هارت كترسن تقصي يسرع فارح عمر أيان سبرنا عبد الولي فارح شابير مع الإنجليزي بوها شار نوانو هاي الحافة وحكلون عبد الولي سكبرنا يهبرو ذاك هاي المدرة ذي المعلم مذوبة وحسين علم مذوبة هل كان عاوك تشوجو markii dambe abdulli waxaanu soo nimid wargeyska caanka ah ee jamhuuriya waanu ka wada shaqeynay abdulli waxa uu ahaa wariye waxa uu ahaa soo saare barnaamij waxa uu ahaa turjuma waxa uu ahaa macallin waxa uu ahaa qof aamin ah ilaahuna xarsa abdulli faarax jambiir abdulli faarax jambiir muddada uu saxaafada ku dhex jiray wuxuu ahaa nin dhiri geliya dhalinyarada saxaafada ah ee muhiim in han jibiya dhalinyarta kale ee noloshu ku cusub tahay waxa uu tilmaami jiray inay noloshu ku guuleystaan mustaqbal wanaagsan oo ka muuqdo markii dambe abdulli waxa uu ka mid noqday wargeyska ogaal oo isagii muusa aasaaseen sanadkii annaguna waxaan aasaasnay wargeys la yiraahdo geeska afrika oo ilaa hadda shaqeeya 2019kii iyo 2019kii ba abdulli faarax jambiir waxaanu ka wada qayb galnay shirkii midowga afrika madaxweynaha iyo madaxda afrika 2019kii waxa shirka midowga afrika loo doortay ilaa isagana uu naxariistay madaxweynihii hore liibiya hoggaamiyihii liibiya muammar al-qadaafi habeen ay tahay 17kii habeenimo anuga sabab joogna ayaa waxa noo soo dhacday fariin moobaylka ku soo dhacday aniga abdulli iyo muhaadaha faarax jiray waxaan loo sheegay in muammar al-qadaafi ilaa uu naxariistay urshi jiraad ku qabanayo xarunta midowga afrika dhamaana la soo xasuumay saxafiyiintii afrikaanka ahayd ee shirka qayb galisay aniga iyo abdulli iyo muha ayaa israacnay ilaahay abdulli ha u naxariisto muammar al-qadaafi ayaan hor fadhiisanay afrika ka hadlayay waxaase aanu ku dhiirinay inaan weydiino su'aalo soomaaliland ku saabsan abdulli mid ka mid weydiiyay su'aashu abdulli waxay ahayd madaxweynaha afrika gudoomiyaha afrika maanta waa lagu doortay dalka iyaga soomaaliland ee soo koraya ee xaqiisi la dafirayo maxaad wax ugu dhawayd qadaafi su'aasha markaan weydiinay ilaahuna xaristaamanka uu gubtay abdulli su'aalka uu ku celiyay wuxuu ku yiri abdulli qadaafi ma waxaad ka timid hargeysa markaasuu dhahayo hargeysa ka yimid markaasuu ku yiri ma waxaad tahay qoyska cigaha markaasuu ku dhahayo waanahay laakiin soomaaliland ma ka socdaaye dadka maxaad u qabanaysaa qadaafi su'aashii uu ka jawaabay laakiin uu ka gubtay 2019kii baanu haddana shirkii madaxda afrika aanu ku noqonay iyadoo uu madaxweynihii liibiya uu talada wareejinayo cabdiweli markaa uu talada wareejinayo waxaan isweydiinay saddexdeediba maxaa hadiyada ee soomaaliland ay ka muuqataa ee aynu siinaa madaxweynahan afrikaanka ah ee maanta talada afrika wareejinaya ee liibiya annagu waxaanu ku tashanay annagu dhowr qofa ma garan baynu siinaa marka waxaan ahaa garamaan soomaaliland ku sawirantay waxaynu siinaa cabdiweli uu naga aqoon badnaa wuxuu soo jeediyey waanu nagu xogaalsanaa wuxuu soo jeediyey inaanu ninkana calankana ma xidhanayo garanku sawiraya qadaafi koofeedana ma xidhanayo laakiin isagiiyo madaxweynahan kala wareegaya in madaxweyne gaboon ah baan malaynayaa labadaba aynu siino taariikhda soomaaliland buu ku saabsan halkii baan ku siinay waxaan xusuustaa isla sanadka 2019kii annaga oo galab ka soo diranay shirkii midowga afrika oo warbixin diranaa ayaa waxaa naga soo horbaxay annaga waxaanu ahayn saddexda wariye iyo inan kameramaana waxaan jeclayn ahaa cabdillaahi cali suudi ahaa cabdillaahi buu ahaa muy sekriimi jooga tv qaranka cabdillaahi aniga cabdillaahi baanu ahayn mel sanaawi baa naga soo horbaxay waa mel sanaawi intaa uu naga fogay inaanu aragno mooyaane nama hor istaageen dabadna wuxuu ihi waryaadhe xaa ka socotaan annagu saxafiin junior aanu ahayn waanu yara amusnay laakiin cabdiweli baa ku yidhi mudane ra-iisul wasaare waxaanu ka soconaa dalka aad jaarka tihiin ee soomaaliland dabadna wuxuu nagu yidhi soo dhawaada haddaad reer soomaaliland tihiin waxaad joogtaan gurigiinni labaad cabdiweli wuxuu ka codsaday ra-iisul wasaare inuu su-aal weydiiyo laakiin dadkii brotokolka naga jiiday isla markaa waxaanu u tagnay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka south sudan markaanu u tagnay south sudan markaa may go-in markaa weli laakiin maamul u gaara ayay lahayd su-aalaan weydiinay cabdiweli wuxuu ku yidhi maxaadnu ugala talinaysaan ee aad talo soo jeedinaysaan maadaama oo ay taariikhdeenu siman tahay waxaa kaloonu u tagnay madaxweynaha awoodda badan cerka isla maray ee uganda yoweri musafini yoweri musafini dadkiisii brotokoolka ayaa noo diideyna su-aal weydiino laakiin cabdiweli maadaama uu xariif ahaa
Afrika uu in badan dhaxmaray sawaaxiligana uu yaqaanay gabadhii protocol ku la hadlay waan u tagnay laakiin madaxweynaha nasiib xumeeydi wareysi diyaar umeyhi wuxuu ku dhacay Cabdiweli waxaana saxafiin reer Soomaaliland waxaan wax ka wadinaa arrimaha Soomaaliland iyo gobolka geeska Afrika iga raal noqday uu Cabdiweli wuxuu ahaa markii qaadiyada madaxbanaanida Soomaaliland timaada wariye aan ka gaban wariye ka badheera waxa kale oo xusuusanahay marka aanu aniga iyo Cabdiweli ilaahay uu naxristay muhaddii ay farax jiray in joojiye ah een waxa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland waqtiga Cabdullaahi Maxamed Ducaale uu nool yahay maanta wuxuu noo dhiibay dokumentiyo dokumentiyada anagoo ahayn saxafiin reer Soomaaliland haddana tanta qaranka Soomaaliland ma shaqeynay isagu shirka muu soo gelin karin protocol ahaan anagu noo dhiibay waraaqahi anagu waraaqi wanu qaybinaynaa tabeenno waxaan arkay dadkii protocolka midowga Afrika qaabilsanaa way noo yeedheen waxay aniga kaarkii halkaas sida u taabteen anagu koodi baan taabtay ku dhigay kaarkii maxaa u taabanaysaa waxaan ma saxafiin baatiin mise diblomaasiin tabeennana ku dhigay saxafiin baan nahay waxaan diblomaasiin baatiin oo weydii ka shaqadii diblomaasiin tahay kulba madaxweyne iyo safiir iyo ra'iisul wasaare waraaqo u dhiibay Soomaaliland ku saabsanay ama saxaafadu koobnaada ama diblomaasiin noqda oo channelkeedii Soomaara Cabdiweli baan noo hadlay wuxuu u sheegay inaannu saxafiin nahay laakiin saxafiyiinta reer Soomaaliland mid baanu xaq u leenahay dalkayaga iyo diinteeda midna dhexkamanihiin ee dalkayaga aanu shaqeynaynaa qaarada Afrikaanta warkeedii waan gudbinaynaa Cabdiweli ninka noocaas waha Ilaahay naxariistay jannada ka waraabiyo dhammaan saxafiyiinta reer Soomaaliland inta aan garanayo horta Cabdiweli ma garanayo in Muusan uu iga xogaarsay iyadoo la xiray ma garanayo oo waliba war loo qabsaday iyadoo CID-na looga eedo ma garanayo haddana khaldaneen marba war wargeys uga lagu qabsaday ma garanayo markaa inuu madax ka ahaa laakiin Cabdiweli waxaan ogahay inaan u habeen arrimo saxafadeed darteed aanu jeel uga soo toosin Cabdiweli wuxuu ahaa tuunta wanaagsan ee saxafada Soomaaliland ee lagu dayn karo saxafada guud ahaan Afrika marka laga hadlayo dibteed iyo dheefteed way kala badan yihiin dibteeda badan dheefteeduna way yar tahay ilaahuna xasse Cabdiweli Faarax Jaambir dibteeda uu dulqaatay waanu geeriyooday maanta oo naga hooseeyay saxafiyiinta badan saxafiyiinta wargeyska jamhuuriyo kaliya ta joogay waxa kamid ah Cabdiweli Faarax Jaambir geeriyooday Muuse Aadan markii tama maanta qaab geeriyooday Cabdirsaq Maxamed Dubado geeriyooday Maxamed Maxamud Kastamo geeriyooday Xariir Faarax Ducaale oo geeriyooday Saciid Faarax Cali Sandheer oo geeriyooday Axmed Sheekh Xuseen oo aan ku soo gaarno geeriyooday intaaba waxa ka sii horeeyay aabihii saxaafadda xorta ah ee Soomaaliland Ilaahay isagana uu naxariisto Maxamuud Cabdishide oo aanan saxaafadda ku soo gaarin laakiin markaas aan artikalo aan ku qorqori jiray Umar Cabdisalaamaan isagana kuma soo gaarin laakiin markaa jamhuuriyad artikal aan ku qori jiray Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu labiistad ka xidhan bogtoodana la keeno ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed